السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما انت وحينو قادنا انها عشر كسابسا يوتيوب شانلكا ولو يوتيوب شانلكا او سيدو او نقضو كاستم لايوت سادو سميساتو يوتيوب كاغا انو ايقنا هدبا كاستم لايوت كو حوية هاي مركب كوباد يوتيوب هنجلينا انتينا نستمعين بكهر وحينو ايجي ناا كاستم لايوت كواما حي كبعدي شانل كنجلينا يور شانل بكلو فريسا كبعدي مركو هالكن نكينا سيدان قاب درحاد عبو سوصاريا قاب كينو دونا نينو سوصاري حوياين اما كهوم كليو هالكن قيب كسوصارو halkan qayb u sameeyo halkan qayb oo qayb kala gaar ah inuu sameeyo custom layout bay leedahay sida channel kaga gudbi lahayd si custom layout oo frequency shoo qurux badan hadaba saad waa dhigtay hadaa doonaysid marka koobad waxaan galeynaa Google Chrome ka kabaad waxaad ku qorisaa YouTube features YouTube features intaas isku qorisaa tan search waad ku dhufanaysaa kabaad linkiga ugu sarreeya aad ku dhufanaysaa kabaad just one iska hoos ku dhufanaysaa kabaad channel kaaga ayuu ku dhexgeynayaa marka koobad waxaad desktop site baad saarnaysaa sida dhibcood oo taabanaysa oo isbuu tigashay tan desktop site baad ku dhufanaysaa kabaad marka inuu halka marayno waad soo dhaweysanaysaa waxaad tagaysaa qaybta halka sawirkaagu yeelo ayad ku dhufanaysaa aniga imaka kan waa channel tijaabe marka kaaga caadiga sawirka halka marku yeelo waad ku dhufanaysaa يرفع علينا نقطة إنترنت كايا يرعوس كبعد مركة كل فتيت سيدنا يوصل بحياة soo dhaweyso soo durki waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay bluga customize channel kili ku sii customize channelka kabacdi sugintu baarayo kabacdi waad aragtaan suu channelkii noqday channelkii suu imaka noqday waad aragtaan channelkii wuxuu noqday homeka videos qaybtan halka videoyada soo dhigtay weeyaan qaybtan waa playlist halka aad isku geegisay weeyaan channelkii imaka sidaas uu noqday hadaba channelka magaciisa ma aragtaan imaka channelka wuxuu noqday qayb qayb about description channelistka aad soo gashatid meesha qaabka weeyaan hadaba haddaynu u fiirsano channelka magaciisa imaka doonayna inaan asaa ka dhignay a aba taala channelka waxa ku qoran akhrisiyo ogeel kaga magaciisu wax weyn akhrisi yoga hadaba aan youtube ka galno si aan u aragno suu noqday iyo isbeddel ku sameeyay youtube ka ina gali kabaad youtube ka markan saw nimaadno aynu eegno aan ku dhufano koonaha kabaad your channel ku dhufano imma ka wada aragtaan channelkii suu noqday cidlada haas xun weeka halka videos kaga galaya videoda soo dhigta halkan balay la si qaybaha isku urursi sidooda
channel iska halkan keentid waa sax about kaaga iyo waxyaabaha kugu saabsan ayaa halkan la soo galayay channel jeebe weeyaan subscribe na ma saarna saad fahamsantiin inta ku kulmo doona 10 10 lamida waxaan iskaga tagayaa isma dhaafno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.